السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو وناكسن اسسو نقد وناكسن waxaan ka hadlaynaa maanta mowduuc hore aan wax hadalno oo ahaa ragu marka kacsi la'aan ay ku dhacdo dhanka sariirta isbedel xagga xubinta taranka uusan jirin ee tahay mid aad u yar u daciifsan oo aanan jirin wax awood badan sameyn kara waxaan ku siinaa talo ku haboon habka isaga ilaalin lahayd in wax yeelo ama daciif kacsi la'aan haasawo la'aan dhanka sariirta ee kaaga soo wajahdo waxyaabaha keenay inay xubintaada taranka aysan noqon mid ka xasigeedu hagaagsan yahay hore ayaan ugu soo hadalnay waxa ka mid ah laba qaybood mid organic ah isku jirto oo isbedel xagga jirka ka dhacay sida nerveyaasha ama dhaawaca gaaro ama qaliimo hore lagu sameeyo sida cudurrada daaha sokorta ama pressure-ka ama dufanta qaybaha kale oo hormoneska ama dhicaamada isbedel qaarkoodna ay bateen qaarna ay yaraadeen infectionska oo aad kugu daahay qaybahaas marka la isku dardaro idaawooyinka la wada qaato waxa loo yaqaanaa organic halka qaybta kale sababi karto in sariirta aad ku fashilintid ama dabcan haasaawinimadaada ay aad u daciifto kacsina uusan jirin loo yaqaan psychogenic erectile dysfunction waxa laga rabaa waxyaabo badan inaad wax ka bedeshid daawooyinka dabcan aad qaadatid oo pressure-ka kuwa waxa jiro si saa'id u waxyeeleynaya qayb habtaranka iyo galmada dhinaceeda kuwa waxa jiro loo qaadan karo هذا طبعا وحام مهمة إن أديك نفس أنت لايف ستايل كأ أتبدشت محا قبنا فيزيكال أكتيفيتي أرد بدن إنها سميست إنها مرقها قدستيد إن جيرك أقول نقد مد أد وأذق أو شقين كرا إن طبعا أد إسكي إلى لسيد وحياة ميزانك كردنا إن ميزانك يليسيد إسكودي إن جيفك بدن أد إلى لسيد يفرق بدن إن طبعا أد كإلى لسيد جيرك وحياة داوين كتير بدن أما إن طبعا إلى لسد وحيابها لسك استعمالها سيدا كربوهيدراتسك وبدنها دفنت وبدنتها إن قادتي طبعا وحيابها آتك وهمجا وكر وقادكر قال ماذا هذا كعسي عن آد وهنجر وحاجر داوين لاستعماله أكليين سياليس أما تدفيل حلو يقانا أما سلدنفيل إن كستو أكلا وحيال بديهين بل سوحها بون إن نختارك على التشتي adiga inuu kugu xiran tahay isbedelkaas inaad sameeysid hadaba anigoo ah doctor maxamed liiwaan maxamed waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin dhageysiga iyo la socodka aad la socotiin kaliiska aan soo geliyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh